ummada Soomaaliyeed aan ogeysiinana ayaga way ogiyeen laakiin ummada Soomaaliyeed waxa ogeysiinaya maanta dalka ma joogo hoggaamiyaha kooxad waxa xukunka ugu sareeyo iyo midka ugu hooseeyo degmada waxa haya macallin macallinka hadduu cadaalad waayo cadaalad heli doono waxa cadaalad heli doona ma jirto maanta laga bilaabo waxaan leenahay ummada Soomaaliyeed madaxdii dalka wax la yiraahdo cadaalad u helad ustaadka la dili waa ka weynay أهل إن الله سبحانه وتعالى مجرد سلام وأنك حي أدى عدالة ورهادين توا سيدي سي واحد إسكا بدال مجرد إلا لقار عدالة قاتل كي لقاهل